diiwaanka loo yaqaan National Register NRC ayaa liiska dadka cadeyn kara inay gobolkaasi ku sugnayeen 24kii Maarso 1917kii oo ah maalintii ka horeysay markii ay Bangladesh madax banaanida ka qaadatay dalka Pakistan. Dadka iska waayay liiskan ayaa haysta 120 maalmood oo ay rafaan uga qaadan karaan go'aankani. Macadda waxa xigi doona marka ay muddadaasi dhamaato. Dowladda Hindiya ayaa sheegtay in lahanaanka loo baahan yahay si loo aqoonsado muhaajiriinta sida sharci darada ah uga yimid Bangladesh. Waxaa hadda Hindiya xeerya ugu jira kumanaan qof oo laga shakisan yahay inay yihiin muhaajiriin sharci darro ah, balse ma jiro qorshe dalka looga saarayo. Hanaanka ayaa sidoo kale lagu tilmaamay mid ka dhan ah qowmiyadaha laga tirada badan yahay ee ku nool Assam. Diiwaan qabi ah oo sanadkii hore ay daabacday dowladda Hindiya ayaa waxaa magacyadooda ka waayay 4 milyan oo qof oo gobolkaasi ku nool. Diiwaanka NRC ayaa la sameeyay 1911kii si loo ogaado dadka ku dhashay gobolka Assam, sidaana ku ah muwaadiniin Hindiya iyo soo galootiga ka yimid dalka deriska la ah Bangladesh. Xogta diiwaanka ayaa la cusboonaysiiyey markii ugu horreysay. Qoysaska gobolkaasi ku nool ayaa laga dalbaday inay keenaan dokumentiyo muujinaya asalkooda. Kuwii keeni waayana waxaa loo aqoonsaday inay yihiin muhaajiriina sharci darro ah. Xisbiga BJP ee uu hogaamiyo Ra'iisul Wasaare Narendra Modi ayaa muddo dheer ciidamada muhaajiriinta sharci darrada ku gashay Hindiya. Waxa uu mudnaanta siiyey diiwaanka NRC. Abdirashid Maxamuud Maxamed, Wararka Star TV.